in Soomaaliya ay hadda ka gudubtay marxaladii hore ee u joogi jirtay oo ay gashay in aan qaramada midoobay golaheeda amaanka in aan xubin ka noqonay oo Soomaaliya loo doortay bishii Juun 6-deedii sanadka 2024 si rasmi ah aan janaayada soo socota 2025 ula wareegi doona labada sano ka dambeysana aan halkaa joogi doono halkaas marka 15 dowladood oo Security Council-ka ku jirtaan mid ka mid ah nahay dowladahaas muhiimad gaar ah ajendayaasha caalamiga ah oo nabadda iyo dhammaan colaadaha si looga hortagayo iyo waxaasoo dhan baa la horkeenaa Security Council-ka waad ogtihiin muhiim bay Soomaaliya ayay tahay dowlado badan baa marka danaynaya sanadkan markuu ka duwanaa sanadihii hore wuxuu uga duwanaa boosishanka Soomaaliya soo istaagtay iyo xubinnimada ay ka qaatay qaramada midoobay golaheeda ammaanka ayuu uga duwanaa taasaa waxay keentay kulamadeen ay ka bataan kulamadii sanadihii hore dowladuhu dowlado ajendayaal bay leeyihiin ajendayaal qaarkood ay rajaynayaan in la horkeeno qaarkoodna waxay ka hadlayaan dowladdii Soomaaliya maadaama ay meeshaas fariisanayso inay hadda ay calaaqaad fiican ay la samaystaan guud ahaan marka kullina kulamadaas waxay u adeegayeen danaha Soomaaliya ay u adeegayeen iyo in danta Soomaaliya ay tahay ta koowaad oo annaga mar walbaba noo taala ajendaha kuwa noo ah danta ku xigtana ay tahay inaan ku matalayno Bariga Afrika inaan ku matalayno qaaradda Afrika inaan matalayno ururka carabta oo aan ku jirno jaamacadda carabta inaan sidoo kale qadaayaadka ururka islaamka oo aan ka midnahay iyadana aan xambaarsan nahay waxyaalihii quseeya dhammaan marka lakabyadaas kala duwan oo bariga afrika ka bilaabanaya ilaa iyo adduun weynaha ku dhammaanaya qadaayaadkooda kala duwan ayaan runtii la isdhaafsanayay marka guul bay ku soo dhammaadeen ma rabo inaan aad aan u galo waxaa ka mid ah kulamada aan wada galno muhiimka ah inaan muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda Eritrea inaan halkaas ku kulannay saddexda wasiir oo aan ka wada hadalnay arrimaha danaha dalalka saddexda waxyaalaha ay wadaagayaan iyo dhammaan mustajadaadka ama xaaladda bariga Afrika ama xaaladda dalalkaasi ku sugan yihiin محورنا ايو هيد او دو بحاد ايو هيد قردر رد ايتوبيا ايكو سو قردر رو تايد الكينا ايا او دو بحاد ايو ها كل ما ذكرو ان قلني وحاكم اذا هرونتي او ان وزير كارمه دو بد اندية او دل كينا عاف ما ذهان ايو اذان وحبرشل لو اذو لباتنا ايكو غبان ارنتا فيزاها سيدا لو هليو او لو تاقو dalkeenu ay halkaan inta ka safraan ay Nairobi ama Addis Ababa ay tagaan taasna inaan niri halkaan in laga furo qunsuliyad fiisaha dadku halkaan ay u qaataan si ay u fududaadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhibaatay safar kale iyo sugitaan dheer aysan u gelin arrintaasna runtii de wasiirku u qaatay waxaan rajaynaynaa in arrintaas ay soo fududaato dhankooda ku maqan tahay shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.